السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا هانتين بوامتي أن نغا براتين وروحي نغسو غالي ديغانة دو سومالي دوتوية عالم كينتي سكالي وركو وحاودي كي من ايا حرونة تلفيشة كيستارو كله ايا هاي مغالة هرقيسة وعن ايدي لسو عسين دوناها دير رب بيدمو انيقو حمسي جامو حسين حمسي هوا وضو بداد وركي قد دوان دونتانا داوضي الوحا كميدا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee xarunta cilmi baarista iyo taariikhda Islaamka. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in shirkadaha isgaarsiinta ay ka baxeen heshiiskii ay xukuumadda Soomaaliland la gashay. laha deegaanka ee degmada Burcaaya waxay kulan la qaateen golaha baarlamaanka Soomaaliland. Dawadaha qodobada caalamka naga soo gaarayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku guuleystay baaritaan socday muddo 2 sano ah. Akhyaarta hawada naga daawanaysay kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa